gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta xilkii uu kala wareejiyay gudoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil oo la isku bedelay munaasabadan oo ka qabsoontay hotel Daalo waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco mudan iyo mad sharaf kala duwan ugu horeen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo loo bedelay gobolka Saaxil Ibrahim Digaale iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo bedelay gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyay ujeedka munaasabadani iyo halkay marayso waxbarashada gobolada Togdheer iyo Saaxil 20kii bishii shanaad 2024 waxaan aad ugu faraxsanahay inaan wareejiyo xilkii aan soo hayay muddo 3 sano iyo barka ah sideedaba waxbarashadu waa xuquuq aasaasi ah oo caruur iyo carruurba ay xaq u leeyihiin muddadaas 3 sano iyo barka waxaa dhismay 17 iskuul oo 4 ka mid ay secondary yihiin 12 ay primary yihiin iskuulada waxa ugu mudan dugsiga sare ee dabaqa 3 dabaqa ee laga hirgeliyay dugsiga sare ee Sheikh Ibrahim maanta waxaan halkan joogno waxaan u mahadnaqayaa reer Togdheer meel kasto ay joogaanba muddada 3 sano iyo barka waxay la shaqeeyeen si hagar laana waxay isku garab taageen si geesin male noloshayda ma ilaawayo kamana tigayo hadii la hayraahdo safiir berberow joogaa noqonaya reer kuna halkan u deganeynaya hadii la hayraahdo anigu kulli kuma cusbi gobolka dadkana iskuma cusbin shaqaalahana iskuma cusbin waxaan ku soo noqday uun gobol aan muddo dheer ka soo shaqeynayay barasabka gobolka Togdheer maayirka magaalada Burco iyo masuuliyiin kale ayaa si sagootiyay gudoomiyihii wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo loo bedelay gobolka Saaxil Ibrahim Digaale oo ay ku tilmaameen masuul wax badan ka qabtay waxbarashada gobolka Togdheer waxayna soo dhaweeyeen isiduwaha cusub ee loo soo bedelay gobolka Togdheer Maxamed Xasan Caynaashe dadyaadna la toogtay shaqadeedna la qabateena waad ku mahadsantay Saahil oo markii horena dad gudoonka ahayd maantana tagaysana waxaanu ku rajaynaynaa inuu maxay dhaada xilka Ilaahay kugu asturo oo ayaan kugu duceynaynaa Maxamuud Xasan oo muddo dheer isaguna joogay hore u joogay maantana waxaanu leenahay ku soo dhawaadna gobolkaaga gudoomiyaha iyagii hore Ibrahim Digaale Maxamed oo hore bahdayada waxbarashada runtii aanu la shaqeynaynay iyo gudoomiyaha cusub oo horena gudoomiye uga ahaa gobolka Maxamuud Xasan Caynaashe maantana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa labadiinaba waxaan halkan uga dirayaa mahadnaq weyn gudoomiyaha Ibrahim Digaale waa xaqabadka fiican maasha Allah tabaarakallah oo gobolka la qabtay had iyo jeer waxbarashada labadan isuduwe Maxamuud Xasan iyo Ibrahim Digaale waa laba nin oo ku suntan marka aanan faaninaynin wax qabad ballaaran aad iyo aad baruntii u soo dhaweynaynaa anagoo ku hadlaya afka deegaanada iyo degmooyinka gobolka Togdheer waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub sidoo kale waxaan sagootiyaynaa gudoomiyihii hore ee waxbarashada waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha waxbarashada cusub Maxamuud Xasan Caynaashe gudoomiye soo dhawow gobolkaagi iyo degmadaadii aad horam gudoomiyaha waxbarashada u ahayd waxaan sii galbinayaa oo aan sii dhaweynayaa gudoomiye Ibrahim Digaale waxaanu leenahay Maxamuud ku soo dhawow gobolkii Togdheer runtii aad horena u ahayd runtii labadaba mid gaar u amaani karayna maahe labaduba shaqo fiican bay gobolkan ka qabteen xafladan aynu ku sii sagooteyno gudoomiyaheena hore waxbarashada kula soo dhaweynayna gudoomiyaheena cusub runtii 3 sanadood ee aanu joognay waxaanu la shaqeynaynay gudoomiyaha hadda barbare loo bedelay Ibrahim Digaale markaa walaag badan oo laga sheegay halkan markhaati baan ka ahay labadan inaan Ilaahay ha barakeeyee markhaati wanaagsan baa u dhacay Maxamuud waan uga mahadnaqayaa runtii shaqada quruxda badan leh uu gobolka ama gobolada kala duwan ka soo qabtay runtii aad baan u bogaadinayaa maantana waan ku hambalyeynayaa in gobolkii uu awal ahaa lagu soo celiyey gudoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa gudoomiyihii hore halkan joogayna waa sii sabooteynaa oo aynu u xafladeynayno inaynu gudoomiye hore waxbarashada gobolka Togdheer
وقبل خروجي هو استثناء وحقبت بدن وكقبتي لك وحبرشدة. كل شيء وين؟ وحين وش يوحن سي وش دعائنا يوحن سو دعائنا لبلا إن قدومي إبراهيم يو محمود حسن أحمد محمود إبراهيم بقرة سي بي تي في برعو. ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإيشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيري نمبركا قابن 121